بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوتي على ملك الدنيا دعالة كجوكتان ومركلة إيو أيرو تي في وبرنامج أنو مقدرني وياها يا أرمها غاتوما مانتا عن غفاقزي دونا ديغانا دا دادكا يا تاريخ دا بلشو دا خير غاتوما وبرنامج شرونتي أنو دافور مانتا دافور كيزا مانتا بلابي دونا أولا نكورو جوين نايني نسيوة دي دونا برنامج كاوحا إنو مرتيا مدن عبد فارح مهد وكمي دا macalimiintii hore ee jaamacadda Lofole Abdi waxa uu sidoo kale ahaa wasiir hore ee Khatumo State waxa uu qayb ka ahaa oo kale ergadii shirkiga Carta sidoo kale waa mutaallin ama aqoonyahan Soomaaliyeed imikana shaqo hawl shaqo u joogo dalka Norway ee mudane Abdi Shuweey wad maqleysa Soomaa fiican soo dhawow ee su'aashayda koowaad ee maanta kugu soo dhaweynay barnaamijka waxa weeyaan bal taariikh kooban nabadeynta dadka iyo deegaanka Khatumo maxaad inoo sheegi kartaa soo dhawow aan wadu wahay abrone assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aan malaynayaa in kulli intii dawladdu Soomaaliyeed ay burburtay iyo intii jabhadu samaysmeen oo haytay wadanka reer qoyiga dhibaatooyin badan oo waxa jiray ka dhacay oo ay abuurtay alaadihii sokeeye iyo dagaalkii jabhadihii la dagaalanka kacaankii ka soo horjeeday kaas waxay keentay in beelihii wada deganaa ee Ilaahay meesha ku wada abuuray in ay madaxa la isu geliyo oo colaadahaasi ay ka qayb qaataan. Waxa uu la xusi karaa inkastoo in badan laga sheekeeyey, colaadda ugu horreysay waxay ka bilaabatay oo meel la yiraahdo haya oo u dhow buuho agagaarkiisa ayaa 38-kii bishii March ayay ahayd colaadii ugu horreysay ee halkaas ee kasoo bilaabatay. Jabhadihii iyo dowladdii ee dadkii madaxii baa la isla wada galay, waa tii shirar badan la galay, nabadda la raadiyey, dowladdiina iyadoo oo nabadu bilaabatay oo wada hadalku bilaabmay mudane Cabdi Shube adigoo raalli ah dagaalkaasi yuu u dhexeeyey waa ayo cidda meesha ku dagaalantay qabaailkii dariska ahaa ee eriyada wada deganaa ayaa la iska hor keenay. Weliba dagaalkaas inta ugu badan ee wax laga saarayay waxay ahayd maxamed kaahin oo jabhadii SNMT markaa kasoo jeeday oo malaha islahaa ama shicib ku hel ama dadkan nabadda isaga fadhiya hala kala julisi aad ciidamo aad u heshaan oo jabhada lagugu soo galo. Cadaadis uun xagga dowladduna ka socday, xagga jabhadana ka socday, waxay ahayd uun midda madaxa isku gelisay ugu horreysay. Marka laga soo gudbo waxaasoo dhan, adigu nabadda shirar badan baa la wada galay, 40 shir baa la galay oo muxuu haytay intuudi badani ay burco ka hogeysay. Dhoqoshay baa lagu galay, waa lagu galay dal noqda ugu horreysay, gaashaamaa lagu galay. Sidaad ogtahay dad badan waa ka sheekeeyeen oo ma rabo inaan taariikhda ku nuqdo. Garaad Cabdiqani xitaa wuu tegay bali gubadle oo markaa SNM xarun u ahayd. Markaa adigu nabadayntii sidii ay u socotay, burcaa la yimid, burco barbaraa ka horreysay, dabadeedna adigu halkaa waa lagu heshiin waayey. Waxaa la isla afkaran waayey mabda'ana Soomaaliha laga go'o, waxaa lagu heshiin waayey inaan waxaan SNM la wada lahayn. Muxuu ahaytay dee wax markaa la bilaabi karay ina aan ahayn, laakiin dee dadkii reer waqooyiga ah nabaddii bay qaateen runtii. Nabaddaasaa meeshaa loo tegey, Boorabaa la tegey, oo Boorama waa tii dagaalada iyaga dhexdooda ah SNM gudaheedaba ay ka dhaceen ee ugu badnaa. Dadka markaa ugu badan ee heshiisiinayayba waxay ahaayeen dadka reer Khatumo iyo odayaasha ah oo shirki sheekhi. Boorama la tegey, Boorame markii laysugu tegey, dadkuna wax wada dhistaan bay damceen. Taana waa lagu heshiin waayey, waa laga soo kala tegey. Arrintaasu markii wax lagu heshiin waayey waxay noqotay in waa arrinta keentay in Puntland waxba la samaysto oo si loo midaysan yahay oo aan dadku u midaysan yihiin.
loo sameeyay u sameeyay adigoo raali ah marka mudane Cabdi ma waxaad leedahay shirkii boorama hadii lagu heshiin waayo kadib waxa loo biyeystay in la dhiso ama la yagleelo Puntland sababta Puntland loo dhiseen arintaas ka keentay miyaad leedahay ha wax weeye maqaalo xumadii ka dhacday halkaas lagu heshiin waayo waxba siyaasadii lagu heshiin waayay wax qaybsigii lagu heshiin waayay uun ay tahay uun qabiil uun maaragtay ama annagaa soo dagaalanay annagaa mujaahidiin annagaa ku yeerinayna taa markii laga quustay waxaa la yidhi bal sideenu yaalaa markaa waxa weeye deriskii oo sidaad ogtahay Puntland iyo waxa weeye dadka degaa xuduudka ugu dheer oo muxuu ahaytay ilaa badda ceer gaabo dhinaceedaas ilaalaas qoray ilaa iyo hawdka laysla galo oo dhinaca iyo doollo ama danood ilaa doollo dee waxaa la leeyahay xidhi waxa weeye xad baa la leeyahay dheer marka taasaa waxaa la yidhi si aynu u noolaano soomaalida loo raadiyo halkaasaa lagu yagleelay garoowe labadii kun iyo sagaal boqol iyo sagaashan iyo sideedii bishii August ayaa halkaa lagu sameeyey marka waxay ahayd heshiis la-aan iyo is-afgarasho la-aan ka timid xagga oo mabdi'iyan lagu kala tegey iyo sidii loo wada noolaan lahaa intaba waayahay waad mahadsan tahay mudane Cabdi arrinta dhismaha Somaliland iyo heerarkii laga soo maray iyo qaabkii wax laisugu diiday qaybaheena dambeen u dhigan doonaa waxaan doonaynaa wax kaa weydiiyo markii la yagleelayay Puntland dad badan oo muddo kara ah oo hormuud ah oo reer Khaatumo ayaa joogay Puntland oo markii dambe haddana la isfahmi waayey marka dadkaas yaa ka mid ahaa haddaad dib bulshada wax xusuusiso isfahankii laftiisa in la isfahmi waayo mar labaad maxaa salo ahaayadana may markaas waxa weeye dadkii meesha isugu yimid ee markaa mas-uuliyadda dadka mas-uulka ah hadday siyaasi tahay hadday simada oo markaa dee iyagu ilan maamulba ma jirin oo dadku waxay ahaayeen dad dowladdii ka buntay isimadii dadka uun hadda 4.5 baaba laga dhigay dadka uun aan idhaahno artiga uun meesha jooga u badnaa muxuu ahaytay isimadoodii madaxda qamoodku iyo macaaqilaha ahaato culimadoodii dhalinyaradu dicid ka maqnayd ma jirin waa loo dhamaa marka dambe siyaasado badan oo arintii isbedeshay oo hadda 20 sanoood kahor weeye way jirtaa oo isbedeshay oo taas waa wax ka dambeeyey laakiin waa la wada dhistay siday wax u shaqaynayaana waxa weeye sidii adigu la doonayeyna uma shaqayn siyaasada gobolka ka jirtay geeska Afrika ka jirtay oo gaar ahaan wadanka Ethiopia oo inoo darisa inala darisiina isaga laftigiisu lug buku lahaa Soomaaliya burburkeedan ay kala maqnayd ee aan waxba jirinba xilligaa inta badan waxa weeye iyaduna lug bay ku lahayd marka adigu waxay noqotay arrintii Soomaaliland iyo dadkii doonaya inay wax wada qabsadaan ama meel way isu raaci kari waayeen isku hadafna waa noqon kari waayeen oo waxaa soo galay mabdaca anagu Soomaali manihin waa goosanay muxuu ahaytay oo dee abtirsiina ku dhisan marka xaaladaas sidaas ahayd waayahay qodobkan si aan uga soo gudubno waxaad ka mid ahayd ergadii shirkii carta 2000 waxaa jira carta in lagu yagleelo nidaamka loo yaqaano 4.5 oo aafo ku noqday bulshada Soomaaliyeed haddaad ka mid ahayd ergadii xilliga joogtay ma idin muuqatay 4.5 inuu dib u keeni doono ama dabar ku noqon doono bulshada Soomaaliyeed runtii way ahayd runtii caqabad way noqotay laakiin markaa sida keliya ee xalka loo arkayey xaq ma ahayn dadku wax badan oo ay qabeenna ma ahayn laakiin arrinta keliya ee markaa wax la isugu keenayay Ismaaciil Cumar Geela runtii uu u guntiray waxay ahayd in war sidee baa xaqee wax laga bilaabaa isku dayo hore oo waa aragtay Djabuuti ka bilaabmay Addisababa meelo badan oo isku waxa weeye waa la dhaqaajin kari waaye jabhadihii dowladda burburiyey ina kuwo iyaguna ujeedo ku wada socdana ma ahayn muxuu ahaytay wadankiina siyaasada ay ku hogaamiyaan waa keeni kari waaye marka waxay noqotay ummaddii Soomaaliyeed oo marka aad iyo aad
moqtay calankiina laga dejiyey UNTV oo markaa 17 sano ka sii maqan oo aan wax mas'uuliyad lahayn. Waxaa la keenay markaa waxay noqotay in la yiraahdo war balhabkeeba la raacaa maxay raaci karaa. Marka maadaama ay Soomaalidu qabaa'il tahay, anigu waan maqlay runtii waxay ka timid arrintan meel la yaasoo daro oo ku horreysiiba, baa malaha la iskula soo qaado. Adigu arrintaasu waxay noqotay arrintii dhaqan gashay ee meesha wax lagu sameeyey. Dee dhinac wanaagsan way yeelatay, kolley side effect iyo wax badan oo ay khaldiina waa iyaduna way keentay. Laakiin waxa uu muhiima waxaan maanta jira waa askunkeedii weeyey, calankiina dib loogu celiyey, meeshiina kasoo socday oo soo koray. Intii ka dambeysay shaqo badan oo loo baahnaa in la qabto aan la qaban oo muxuu ahaytay aan dadka Soomaaliyeed batalad u gaarin, weli meesheedii taagan ayay ahayd. Marka waa la dadaalay anugu, markaa waan qabaa. Laakiin wixii ka dambeeyey waxay noqotay anugu farsaabul su-aalan ku siinayaa wafdi baan waxa kasoo qaaday meesha la yidhaahdo dhuuso mareeb hadda maaratay gobolka maaratay galmudug ka mid a. Aniga iyo ninkii bayloodka ah keliya wada soconay, wafdi baan kasoo qaadayey. Dadku airborka meesha ah waxa weeye airstrip bay leedahay, galabtii way soo wada baxeen si waftigaa loo ambabixiyo. Muxuu ahaa dadkii inaan arto ramo sida ay ugu heelanaayeen dayuuradda baalkeedii baan markii aan warka gaadhsiin kari waayey, dayuuradda baalkeedii baan fuulay oo dadkii kala hadlay shirka uga waran. Markaa waxa weeye dadka yuhuunta Soomaalida oo dhan markaa ama xamar markii aanu tagnay oo Balidoogle ka degnay ha ahaato, dee dadku ilaa Balidoogle ilaa xamar meel bannaan maay lahayn, weligayna anugu dadka badan maan arag. Markaa arrintaasu arrinta Soomaaliya isu keentay bay ahayd oo formulada markaa la isticmaalay ahayd. Laakiin dee wax kasii horumariyey baan jirin oo waxa weeye shaqada loo dhiibtay baa shaqadoodii gabay. Waayaha, waxaan u imaneynaa waqti dheer kadib waxaa jirta baahi keentay in la dhiso SSC, marka dambena u xubsiibatay Khaatumo State. Baahidaasi maxay ku salaysnayd? Maxay ahayd heerarkay soo martay? Soo dhawo mar kale. Horta runtii muxuu ahaytay baahidaasu waxay ahayd waxyaalaha aan kasoo sheekeeyey bay daba socotay shirarka lagu heshiin waaye lagu kala tegey. Muxuu ahaa markaa arrin baa markaa meeshii soo gashay maamulkii Puntland ee markaa jiray iyo Somaliland in somehow iyo Tigreegii waddanka haystay, arrin uu qarsoonayd oo dadka ka qarsoonayd oo waxaa jirtay iyadoo aan dagaalo badaniba markaa dhicin, awood badanna laysu sheeganin. Maamulka Puntland iyo Somaliland adigu uu madaxdoodii iyo Melle Sanaawi uun arrin kulli uu dhex martay baa waxay keentay in waddankii reer Khaatumo ama gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in oo dowladda lagu haleeyey dee Puntland maamulkii la dhistay inay maalin walba in yar soo socdaan. Bal tusaalan ku siinayaa 2000 baan xamar kasoo baxay aniga iyo Cabdiraxmaan Faroole dayuurad baan kasoo wada raacnay lambar 50 oo Dala Airline berberaanu soo maray, waanu isa soo raacnay 2 baabuur baanu isdaba socdaanu wadanaa meesha la yihaahdo Oog iyo Yagoori dhexdeeda baa Puntland kontroleerkoodu yaallaa, kasoomalilaana yaallaa. Macnaha waxa weeye qofkii yaqaana Oog baa yaqaana iyo guumaysinta u dhaxaysa. Waaba xadkii aan is odhan kari lahaa waa xadka Caynaba iyo Laascaanood dhexdooda. Marka arrintii sidii ay usoo socotay waa 2004-tiina waxaa timid 24-kii Januari 2004-tii dagaal xun baa wuxuu ka dhacay oo dadka deegaanka iyo Puntland oo isku daabana wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Cadeeye. Saraakiil badan oo labada dhinac ahayn ay ku dhinteen. 2000 baa markaa halkaa lasoo gaadhsiiyey. 2007-diina waxaaba timid 15-kii Oktoobar in Laascaanood ay Soomaaliland timid.
oo laas aanood oo ay markaa deegaan yar dul fadhiyeenba markaa adigu arrin uu sidaa u dhacdayba ahay dadkii markaa waxay ku baraarugeen war dalkeennii iyo waxaan mabdaeyniiba ahayn baa laynagaga qaaday adigu dadkii markaa waxay dhibaatadii halkaa lagu khasbiyey iyo khasabkaa lagu leeyahay Somaliland ku noqda waxay keentay deegaan dadku dib u tishado waa laysku tegey SSC baa la sameeyey sida laga warhayo SSC waxa weye Khaatumo ay dhashay intaana dagaalaha socday Khaatumo haddana waxaa la yagleelay 12-kii January 2012-kii marka sidaasi ku dhalatay waa rugtay maaragtay caalamka oo dhan waa laga taageeray maamul sidaa loo sameeyey oo Soomaaliyeed oo sidaa loogu dhan yahay meelaba kama dhicin waxa weeyaan kabacdi Soomaaliland markaaba dagaalay soo qaaday oo annagoo aan bataleex ku dhammayninba ayay buuhoodle soo galeen adigu dadkii buuhoodle joogay waxay kala yimaadeen dadkii buuhoodle joogay baaba difaacay adigu dagaalo badani waatay halkaa ka bilaabmeen dhowr sano horena ay sii socdeen marka saasay sababtaasay ku timid dee halkaa sababta ay ku timid waxa weeye dadkanu inay aayahoodii ka tashadaan horumarkiiba iska taagay muxuu ahaytay wax NGO ay ma tagto wax mucaawino ahay ma tagto wax development ay ma tagaan wax daawo ahay ma tagto wax alaaliya wixii humanitarian iyo development ahaa inaan lahaay oo dhabi waxay noqotay meel adduunka ka hadhay oo muxuu ahaytay labada maamul weliba ay qoreen oo UNtana laga dhaadhiciyey dispute area laba dal oo kala jaadar oo darisa oo matalaba Ethiopia iyo Soomaaliya oo kala ayaa dispute yeeshay wadan dhexdiisu ay dispute area tahay adduunyada meelaba ay kaga taalaa ma jirto marka Khaatumo iyo wax keenay sababahaas ay ahaayeen iyo xidhiidhiga faraha badan iyo dhibka haystay wayahay si aanu qaybtan usoo gunaanadno Allah u naxariistay Professor Cali Khalif Galeed muddo dheer kadib khuruuj ugu baxay ama arintii ku salaysnay wada hadalkii Soomaaliland oo in badan uu waday isagoon dhameystirin ayay hadda ku timid arintaasi ma dogobiyama sii saarteen ma laga hawlgalay mise halkaas ay ku dhamaatay heshiiskii Soomaaliland iyo Khaatumo waa su'aal fiican runtii sidaan kuu sheegay saddex-iyo-siddeetankii bishii maarj dagaalka haya ka bilowday mar quraysh ma taagin intaa mar dhawajigu doonay ha yeesho mar Puntland ha lagu dagaalamo mar qabiil ha lagu dagaalamo mar SSC ha lagu dagaalamo mar Khaatumo ha lagu dagaalamo dagaalkaasu mid istaagay ma ahayn ilaa intaa adigu wadahadallo ay iyagu soo dalbadeen weliba oo Soomaaliland in ay ogolaatay Maxamed Siilaan uu ogolaaday inuu Khaatumo iyo Soomaaliland loo wada hadlo oo Khaatumona mar walba dee wadahadal wey diyaar wayo ahay ayaa dhacay taa taariikhdeeda waa laga warhayaa maalintaas adigu dagaalkii waa istaagay xabad dambe oo ka dambeysa ma dhicin waxaa dhacday dadkii inuu isdhex maro waxaa dhacday inuu muxuu ahaytay dadkii qurbaha ka imaanayay uu magaalooyinkii Hargeysa iyo Kadugu wadadii furanto dhaqaalihii iyo relief la dareemo laakiinse walaalihii wixii lagu heshiiyey ee weliba la soo dhaweeyey oo ay baarlamaankooda ka ansixiyeen qodobadii oo dhan oo ay muxuu ahaytay Siidaayo iyo Ilaahu Naxariisto Cali Khaliif ay ku heshiiyeen waxaas oo dhan isagii oo nool buu ka quustay oo runtii uu weliba in badan u samray wuxuu ku mahmaahi jiray haddaad xusuusato oo weliba media ku jirta maalinta Hargeysa yimid nin cadayla abaa isla ka sawiray oo yiri war Cali oo halkanaa joogtid hadda ninkaas uuba ka diirinayay baan u malaynaya meeshanaa joogtid waad arki doontaa baliyow samirka ugu marka samirkii baan ku joogay samirka wuu ku joogay anigu waan ugu tegay Hargeysa waa la joogay weliba waxaan ahaa dadkii jeclaa in dhibaatada la dhameeyo
oo waad aragtay dee muxaadarooyinkii la qaban jiray ee ahayd Somaliland la wada leeyahay ilaa naxariis cali isaga oo ka ambabaxay oo ka quustay oo mararkii ugu dambeeyey dee ay muuse biixi is arkeenba oo la kala tegey oo dee ay diideen oo sidii aan hore usoo sheegay burco wixii laga diiday wixii buurami lagu diiday unbay ka mid noqdeenoo rekoordkaasay galeen markaa kabacdi wax dib looga sii qaadi karayaa dee maba olimbo nimankii garweydanka ka ahaa iyo dadkiiba dhinac ay ka socon weyday halkaasi ku baaba'day waxay ahayd in wax iska dhaan dabagaala marka taasu mid hadda taala muxuu ahaytay maaha taasu waxa weeye markii horeba intii uusan dhimanba saasay nugu geli wayahay su-aasha ugu dambeysa mudane Abdi Farah Mahad dhowaan dhowr cisho ka hor shir lagu qabtay ama shir saxaafadeed magaalada Buuhoodle madax ka hadashay waxay sheegeen Khaatumo afkooga ku hadlaya inay ka baxeen heshiiskii ay la galeen Somaliland heshiiskaasi laga baxay sababta looga baxay iyo maanta haddaa tihiin reer Khaatumo maxaa idiin qorsheysan soo dhowo mar kale waa mahadsan tahay sidaan horeba u sheegay dee waxa weeye cali oo noolba arrintaas waa waxa weeyaan way socon weyday si black and white bay u diideen waayo dee muddada ay socotay iyo priority-ga la siiyey muhiimadda la siiyey iyo baaba cadaynaya inay ka baxeen marka tan uun hadda saxaafadeedka lasoo saaray dee maamulka Khaatumo maamulkayagiibaa waxaa uga socday shir waad ogtaayo in dhaweyto dunida xanuunkan aafiyey baa socodkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo wax walba yareeyey marka mudda ay ahayd hadda ka horaba ay ahayd maamulka haddii madaxweynihiisii uu dhintay maamulkii in dib loo sameeyo taasna waxa weeye xanuunkaasaa keenay iyo dee dhibaatadii xanuunkii koronada ee adduunku ku habsiday hadda markii la qaaday oo dee dadkii ay dhaqdhaqaaqii iyo ay muxuu ahaytay isu socodkii uu furmay maamulkaygii Khaatumo dee halkaas ku shiray golayaashiisii dastuuriga ahaa go-aankaana way soo saareen dee go-aankaas horuba usoo baxayo dee oreri wixii badal wax xagga laga diiday maahe iyagaaba diidayba oo oreri dee waa wax beri hore ciyi waa ka baryeyo cali oo nool oo dee garwadeenka ahaaba marki minutkii ugu dambeysay ee ay muuse bixiis arkaan way diiday macnaha waxa weeye dadka magaalada Hargeysa anigu waan joogay markii wadahadalada u joogay dadka Hargeysa iyo dadka iyo aqoonyahanada way doonayeen laakiin dee meesha xukuumad baa jirta SNMA oo aan waxa kan u jeedin oo weliba niman militarigii Soomaaliya ahaan jira oo dhowr qornayla baa u kala sarreeya oo waxaaba aan u muuqanin oo warkay ku hadlaano ay noqonayso waana la dilay waan soo dagaalanay annaga mujaahid baanu nahay meeshan annagaa leh annagaa qabsanay adigu dee markaa chance bamba banaana oo aan eegin anu malaynayaa xerihii ururadii ay kurnayladaas ku ahaan jireen taliyo kooxeedii runtii aan fikir kala keenin marka qorshahan hadda haddaan kusoo noqday su-aashan arrinta Khaatumo Khaatumo dee waxa weeye waa taladii dadkaas ee lagu go-aansaday Khaatumo geedkii bartaa ahaa ee taleh weli hawsheedii ma ay wada hanan laakiin dee iminka unbaa hawsheedii dee runtii ay socotaa waadna ogtahay halganku kolley in badan buu socdaa waqti ciiru qaban kartaa ma jirto laakiinse guush maalin bay timaadaa marka Khaatumo qorsheheedii bay wadanaysaa halkaasaana shirkoodii dib la isagaga iman doonaa dee howlaheedii loo igmaday ee loo samaystay oo ahayd danta dalka iyo dadkeeda dadka Khaatumo iyo dalka Khaatumo iyo dowladda Khaatumo wixii loo samaystay ayuunbaa haddeerta u yaala taasaana hadda shirarkeedii waxna bilaabmeen waxna soo socdaan iyo howlgalkeeda wayahay gabagabadii deegaanada SSC dad u dhashay ayaa ka tirsan maamulka Hargeysa ama maamulka Somaliland dadka maxaa idin kaga qorsheysan
eeg haddii mar idin meel timaado oo horta dadkii waa soomaali ma garata waxa weeyaan waa dad soomaaliyeed oo xaalad adag ku jira laakiinse cid baa ku jirta dee ciddaa ku jirtaa magacyana waa leeyihiino magacyo loo yaqaano waa la yidhaahdaa waad ogtahay xildhibaan doorashaa la qabtay hadda doorashay qabteen awal doorasho maba jiri jir kamaba dhici jirin laakiinse hadda waxay weeyaan doorashaanu qabanaynaa waxaad ogtahay xildhibaanada meesha kasoo baxay kasoo saareen iyagoo weliba iyagu gacantoodu ku haystay oo aan cid ku jaal garaynaysaa jirin haddana waxay kasoo saareen waad ogtahay qoladaa reer maakhri iyagu waaba siiru qoladan kalena dee wax uu ma garanaysaa laba dhowr xabo oo kasoo baxay magaalada laascaanood weeye xudun oo degmooyinkii dowladii ka dhimatay dowladii ka buqbuqday iyo talaa oo degmooyinkii dowladoo degmooyin waaweyna oo degmooyinkii dee guunka haya qof kama soo bixin laascaanood uun dad lagu shiriyey oo unbaa wax lagu magacaabay taas horta waa sidaa tan kale dee dadkii mas-uuliyadoodii dadka isimadii muxuu ahayta iyo dhaqanka ahay mid qurihi ma joogo waxa weeyaan mana iman wayna ka hadleen waana muxuu ahaytay waa la ogyahay hal isin baa jooga oo muxuu ahaytay garajaama gara ismaaciil ayaa jooga oo isna beri dhexdaasa duruufo awgood usoo noqday isagana maalintii dhoweyto ee dadka laga xaaqayay laascaanood dhibaatadan culimadii iyo odayaashii iyo ningarboodkii iyo wuu isu keeno shan iyo afartan guddi buu saaray guddidii oo fadhida oo ay u fadhida hawshii oo doonaysa inay dee amnigii iyo dee dadkii taladii sidii loo noolaan lahaa wax ka qabtaan ayaaba loo keenay ciidan baa la keenay afar korreyl bay u yeedheen ninka la yidhaahdo maxamed kaahin iyo kabliiska haysta iyo muxuu ahaytay nuux taani dabadeedna guddidii runtii waa hadashay oo waxay yidhahdeen waaba ka dhegeysatay media inkastoo aan garaa jaamac uu ahayd isaguna hadlo ilaa hadda aniga waa saaxiibkayma uusan hadlin waana laga sugayaa dee inuu arrintaa uu isagu keenay muxuu ahaytay wax ka yidhaahdo taas waxay ku tusaysaa qiimo darada aan la qiimeynayninba dadkii meesha deganaa ee ehelka u ahaa ee cidna marka waxa weeye cidda la socotay halkaas dee lama waayo lama umad cidna laga waayi maayo waxa weeye hebel baan kuu magacaabay waa kaas weligeed way jirtay iyagoo aan hal mar xuduuddaba hal qof iyadoo aan ka joogin bay haddana bara saabo iyo magacaabiyeen isxambaar iyo ay lahaayeen marka dadka noocaas dadka maaratay ay sheeganayaan waxa weeye waa dad uun meesha uu ku qabaa dee dad shaksiyana weeye marka dadkaas la socdaa noocoodu cid waliba waa ka dharagsanta waayahay aad baad umaadsan tahay inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta nuu mahadirnay waayaha iyo arrimaha khaatumo maanta martina uu noogu ahaa mudane Abdi Farah Mahad wasiir hore oo ka tirsan maamulka Khatumo State of Somalia kana mid ah aqoonyahanada soomaaliyeed saldhigiisuna yahay dalka ingiriiska haddana shaqo u jooga dalka norway mudane aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa insha allah sidaad noga ajiibtay inaad barnaamijka qayb ka noqoto aad baad umahadsan tahay